shir jaraa'id ay maanta ku qabteen magaalada Muqdisho golaha horumarinta digil ayaa waxa ay maanta kaga hadleen xaaladda gobolka Shabeelaha Hoose gaar ahaan xaaladaha ka taagan degmada Walaween golaha horumarinta digil ayaa cambaareeyay xilibaana laga soo doortay Hir Shabeelle oo isbaarooyin ku soo kordhiyay gobolka Shabeelaha Hoose iyadoo hore u taalay ku dhawaad 200 isbaaro waa sidee hadalku u dhigeen ugu horeen xogayaha guud ee golaha horumarinta ee digil Cabdullaahi Maxamed Cabdi ayaa waxa laga xumaado ku tilmaamay dhibaatooyinka ku soo badanaya gobolka Shabeelaha Hoose dhibaatooyinka ka jira Shabeelaha Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed dhibaatooyinkaas waa jiray laakiin baryahan aad buu u soo kordhay kordhadkaasna waxaa keenay mar horeba isbaarooyinkii iyo wixii oo dadkii ku rafaadsanayeen haddana waxaa la keenay barnaamijka la yiraahdo Qabeli oo meesha inuu dad ka soo jeedo maamul kale inuu meesha yimaado oo magac uu soo gambado dhexdhexaadna ka wadaa oo macdaalka meesha degu iyo barbaleem ka awro iyadoo hanaankii oo nabadeynta oo dadkii deegaanka la nabadeynayeen aan soo marin oo aan ka soo amar qaadana dadkii sharciyan loo soo maray lahaa oo ah wasiirka arrimaha gudaha iyo gabartoorihii gobolka saa darteed waxaan u sheegaynaa maamulka Koonfur Galbeed khaasatan wasiirka arrimaha gudaha dhibaato aad u baahad weyn ka jirto Shabeelaha Hoose gabartoorahana waxaa sidoo kale iyo gabartooris waxaa u sheegaynaa inuu dhibaato fara badan ka jirto gobolka oo dadka soo jeedo maamulka Hir Shabeel deegaan doorashadiistaa inuu meesha dego oo barnaamij qabiil ka abuuro oo isbaarooyin aad ugu soo kordhiyo saa darteed waxaa mar labaad iyo mar saddexaad u sheegaynaa farayna deegaan doorashada dadka ka soo jeedo oo Koonfur Galbeed xildhibaanadooda wasiiradooda inay tallaabo degdeg ka qaadaan haddaysan ka qaadin dhanka kale guddoomiye ku-xigeenka golaha horumarinta digil Cabdikaamil Mukhtaar Ibraahin ayaa ku tilmaamay heshiisiinta ay wadaan xildhibaanada laga soo doortay Hir Shabeelle inaysan ahayn nabadeen bal ay ka shaqaynayaan amni darro iska horkeen beelaha dega gobolka Shabeelaha Hoose aad iyo aad ugu xumahay dhibaatooyinka ka taagan gobolka Shabeelaha Hoose baryahan waxaa aad iyo aad ku socday sanataro iyo xildhibaano deegaan doorashadooda ay yihiin Hir Shabeelle markay meesha tageen waxay ku tageen waxbaan nabadeynayna nabadooda waxay noqotay 4 isbaare inay dhigtaan nabadooda waxay noqotay dadka deegaanka inay ciriiriyaan nabadooda waxay noqotay 5 maalmood ilaa 6 maalmood baladoogle ay deganaadaan ka shaqeeyaan amni darro hadii daahira min jeeso oo u yaqaan heshiisiinta isbaare in la dhigto haddii u yaqaano kulay dadka ka soo jeeda Koonfur Galbeed ayaga laga rabaa inay arrinkaas caddeeyaan oo sheegaan gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha inuu ka hadlo haddoo daahira min jeeso uu yaqaano dib u heshiisiinta isbaare la dhigto haddii u yaqaano asiga laga rabaa ciidama laga soo raray Hir Shabeelle waxaa la geeyay baladoogla la geeyay ayagoo la leeyahay macnaha waxba heshiisiinayaan odayaasha deegaankaasi jooga iyo Koonfur Galbeed wax oo heshiisiin ah ma samayn karaan miya heshiisiinta daahira jeeso ma keenayo dadkii hor u joogay deegaanka degana heshiisiin ma yaqaani miya dadka ma heshiisii karaan taas waxaa su'aal ay ku tahay Koonfur Galbeed waxaana ka rabnaa Koonfur Galbeed inay arrinkaas ka jawaabaan albaab furan ma ahan oo qof walba iska soo galaayo heer Koonfur Galbeed oo waa aragtaan deegaanka gobolka Shabeelaha Hoose dhibaatooyinkii waxaa ugu darsamay dad oo meelo kale laga doorto deegaan doorashadooda ee tahay inay farigeliyaan toos u tagaan marka aad iyo aad aan ugu xunnahay waana cambaareynaynaa fal aad iyo aad loogu xumaadana aan ku tilmaameynaa ugu dambeyn guddoomiyaha golaha horumarinta digil Maxamed Aadan Sheekh Haaji ayaa baaq ugu diray dowladda federaalka iyo tin maamul goboleedka Soomaaliya inay soo farageliyaan xaaladaha ka taagan gobolka Shabeelaha Hoose in maxaa la yiraahdaa arrimo kaleetay oo zaaid ku ah ka mid ah in dad oo deegaan doorashadeedii oo meel kale kasoo jeedaan ama gobolka ama Hir Shabeelle kasoo jeedaan inay tagaan deegaankii oo gobolka Shabeelaha Hoose ahaa
أي ميش مركز تجانا ديت تجانا تادي سوناك لا أتقل هاي ما فينا له هذا لكن هاي أتقل إن دباتك الكسر كردي عن قبل كي إذا ما لقي كين دين عاصي ماله هرس ولا إن كين ميش من الشتك سعروريان على لاسو ميش كسميان ما مول كفر كبير أرن تاسي أوك أمسيني ما أقانه صبت أوك أمسيني إلا هذا وزير أرمي جودة إنك على لغر أرن تاسي ما كحلين أنا ذي كفر كبير كسوجي ذي كل شبل حسن كما حلين كوي فدرال كسوجي كما حلين وحلا أمسيني إلا هذا نجمن أقانه بعد ما ميش كسوجي ذين الغر ربع عيق إنه ما لك حلان وحدي بكرة عيق إنه حليان الغر ربع إنه قال كلا يتأمته أرنتها سمش إسكي إسماعيل مراء جي تي في مقدشو.